waxa halka ay naga geeyay gobolkii Sool dadkii aanu jecelayn reer Soomaaliland waa nooca dhacaya iyo wixii la mid ah shalay ba maalin u dambeysay Cabdiqaadir Firdhiye waa nin reer Soomaaliland soo calankii buluuga babinayay oo magaalada Muqdisho ka degay Soomaalidii Muqdisho joogtay noocay doonaan ba hal haadaan si soo dhaweynayeen iyo nidaamkii meesha ka socday weyn gaarkani la dhageysto oo waxaan aanu haynaa macquul ma yimid samaha hadii la dhageysan waayo horena waanu dhimigna waan leenahay tani gabad falka ka iman kara halka iyo wax ka soo bixi kara anagu deynanan qaadi kariin baan idin sheegayaa afayeenka urur siyaasadeed ka ilaac maxamed cumar jibriil warbaahintu wax ka weydiisay go'aankii urur siyaasadeed ka ilaac ay ku diideen in qodobadii lagu xalinayo munka siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxa uu sheegay wali inay halkoodii taagan yihiin waxana uu sheegay in golaha goortida ay maanta kala hadleen in go'aankii ay golaha wakiilada Soomaaliya ku ansixiyeen xeerkii la soo saaray labada doorasho urur siyaasadda iyo madaxtooyada in ay ka digtoonaadaan waxa uu maxamed cumar jibriil sheegay in iyaga mowqifkooda uu yahay in Soomaaliya la wada leeyahay la helo isagoo sheegay in systemkan hadda wax loo wada aanay urur ahaan ku qanacsanayn isagoo arrimahaasi ka hadlayay su'aalana aanu ka weydiinay waxa uu yiri kulli mowqif aanu bedelay ma jiro oo hawshu waxaad moodaa intii hore in nagaga sii adkaatay oo maanta golihii wakiiladu oo aanu talab badan u gudbinay taladeedii aanay qodobna ka qaadan qodob iska daaya aanay qodob barkiina ka qaadan marka mowqif aanu bedelnay iyo wax halkii hore ka duwan oo aanu haynaa ma jirto wax walba halkooda horay taagan yihiin kulanka golaha guurtidu isagu wuxuu ahaa uun warbalnimankii hore baalkii waa kuwii durduray ku ansixiyay iyo hubsima la'aan xaqiiqateedu huwa joogteen goobta markay ansixinayeen xildhibaanadu fursad ay wixii ansixinaya ku kala furaan may siin duduub bay ku ansixiyeen idinkuna bal duduubkii iyo degdegiha ku ansixinine waxaan la idiin keenayna waa wixii awalba aad celiseen ee kartoonkii aad ku celiseen baa dib looga soo saaray mar labaad eega wixii dan dalka u ah ee ku jirana meel mariya waxaan dalka dan u hayna ka joojiya kulanku ujeedkiisu intaas u daaranaa golaha guurtina waxay noo ballan qaadeen inay hubsima samayn doonaan oo degdegi doonin wixii tala aan soo jeedinna ay dhaga ay ku dhageystaan yeelan doonaan intaas ayan tahay tobankiina ursaa saddex toddoba kamida way aqbalay saddex baa leeyahay saddex bismaal la oranka dankaaray wataanay danta Soomaaliland ma wadaan walaalo danta Soomaaliland iyo danta gaarka aynu kala saarno aniga waxay la tahay dan gaara wax wadi kara qofka xeerarkii iyo sharciyadii dalka lagu dhaqayay doona in isaga si gaar ah loogu meel mariyo oo aan duruufta dadka kale leeyin markaan cid kale ka yimaado hilaac idinkuna waad ogtiin anaguna waan ognahay Soomaaliland way ogtahay hilaac waxay maanta qurxin u tahay iyo dheelitir xisbiyada iyo asxaabta faraha badan la sameynayo horena waanu idhi haddana waan odhanayaa dibna waan ka odhan doonaa hilaac la'aanteed dimuqraadiyadda Soomaaliland waxba kama jiraan ama ma qurux badna marka tartan xalaala inay galo inaanu galno ayay ku jirtaa bahashu anigu weli halkii hore mowqifkaygii qodob kamaanu tanaasulin kamaanaan bedelin saddexdii maalmood oo dambeeyey shirar joogtaa baanu lahayno dhaadheer dhinac walba waanu ka eegna anagoo eegna duruufta dalka ku jiro xaaladda qalabsan ee lagu jiro siyaasadeed oo aanu doonayno inaan deedbal arrimaha wax ka fudoodino wax ka furdaamino jidbixi samayno taladeedii waxaan dhaafin kari weynay xeerkaana dib loogu noqdo Soomaaliland ha la wada taliyo iyo loo kala talin waa gartay maxamedow arrintan waxaa isku raacay golihii baarlamaanka madaxweynihii madax dhaqameedkii xataa bulshadii waa gosha idinku hilaac daa tihiin ma dalka dhan baad ka soo horjeedaa horta dalkii aynu fasirno shalay baa maalin u dambeysay Cabdiqaadir Firdhiye waa nin reer Soomaaliland isagoo calankii buluuga babinaya oo magaalada Muqdisho ka degay Soomaalidii Muqdisho joogtay noocay doonaan ba hal haadaan si soo dhaweynayeen iyo nidaamkii meesha ka socday weyn gaarkani xalay qurxan baa bilaabmay baarlamaankii Soomaaliya iyo maxaan ku dhahdaa gudahoogiya iyagoo isku goodinaya laascaanood waa degmo iyo laascaanood waa maamul iyo halkaa hashu maraso hadda waa ma sanadka gudihiisa dhacdaasi dhacday waxa halka ay naga geeyay gobolkii Sool dadkii aynu jecelayn reer Soomaaliland waa nooca dhacaya iyo wixii la mid ah waa qof taladiisiina la maqlayo kii kalena aan taladiisi la maqlayn caawa iyo beriyo shalay haddaanu hadalnayo nidhi warbal miiska mar noo soo fadhiisto idinkoo isku dhan la dhageysto oo waxaan aanu haynaa macquul ma yimid samaha haddii la dhageysan waayo horena waanu dhimigna waan leenahay
تنو قواد فلك كي من كرال كا يو حكا صوب حكرا أنو دين أنا قادي كريم بني دي شيء يا خن تنا دي شيء يا ت خن أفلا جمال دورة ترين كقبل كا نلقوش هم بدي بروفيسور أحمد إسماعيل سمتك سوي شذا أوضل ما علمت يلقوه واقع إلا ما أنت ترين تهاجم بكوشرة وإسليهين هلا وحوي راه هذا من لم يبدأنا أنا قاعد فيك أقول حلا جمال مقال ولي ورباهين ما ننسو يستعجلون ما نن أدرو حسن وصبيننا تدل كان عيد لقال حش على بدين يعني يشرين بان في ليه مركا إلا استدقيستا مش الكوشرتا وحبا حيري مددتشني وحاسينا في عماية مصير كأيك مر هدي بلشدي مالس كور راعلي وحيد دل كدوني هدي كرواي da lafjabka inagu hayde dalkaas soo waajahay iyadoo lagu qaboojinayo un baa waxan loo fududay hadii bulsho israacaysa sharciga baa israacay ka hor komishanka doorashooyinka soo saaray waa la soo baaskareeyay oo baarlamaanada way soo martay meesha la yiraahdo madaxweynaha ama guriga madaxweynuhu waa ka ogolaaday in doorashada la mudayay iyadoo warkeedu cad yahay in dibti loogu noqdo sharciga ahayd oo arin beeleed iyo nidaam iyo Soomaaliland dib isku soo baxleen hadii saacay tahay beelaha kale la dhageysto waan leenahay hadii soo hadda hadda waa laga soo gudbiyay wixii oo dhan golaha kaladu soo saaray xeerki doorashooyinka tan urada iyo tan madaxtooyada uradu idin lamidi way aqbaleen bar kamid oo adigu aad kamid tahay ururka ilaacu kamid ay ma aqbaleen hadii saa duub lagu sii socdo doorashada hor lagu socdo ma halkaas aad taagnaanaysan mise waa ka daba tagaysan uradii ninka taa waniga horan u sheegnayo waan hadan idin sheegayo Bariyaan Bashir Irbaan lahayn joogta oo googoosa een professor ahmed ismaaciil sanbatarna haduu badan yahay toddobaad gudahi waa imanaya qolyaha aanu filano ay ka mid yihiin golaha guurtida golahi baarlamaanka baaskariye laftooda iyo matalayaashii arrimahan dhinac uu doorka ka lahaa ama beesheenii ha noqoto wanaagsanida dadaashay ama madaxtooyada ha noqoto miis baan la soo fadhiisan doonaa aanu kartayada ku akhrisano kar naqsano wixii xaqna lagu leeyahay waa lagu leeyahay waxaanu u leenahay inaan weyno xaqna loogu male marka taasi waxay noqon doontaa hadii ilaahay raaxdo mid aanu dad wal isku soo gaaraya taayada professor samatar hadii uu yimaado trim kaba uu imanaya ayad ku celcelinayso ee madiidmada aadimka haysa leedahay ururka ilaa uu diiday uu la imanaya wax ka duwan buu la imanaya madalka iyo dadku tanaasulaya muxuu la imanaya horta wala tanaasulku de waa wax qurux badan oo waa in la sameeyaa laakiin de marka tanaasulaysa waa inaad aanad caadifa tanaasulini ad nidaam talaasushaad wax de macna leh oo dadka iyo dalka anfacaya idinkaan idin weydiinayaa meedan la qurux badan tahay Soomaaliland oo hal qoys ku tartamo hal qoys u taliyo hal qoys oo beesha dhaxay ay mar walba markaan uu beesha dhaxay leeyahay dadku waxay u qaadanayaan inaan cid gaar u jeedo anuu waxaan in beesha dhaxaa hal qoys waxa leedahay ma qasabna lagu siiyo markaas oo anigaana lagu tartamo maya waxaan leeyahay quruxdi Soomaaliland say u jirto doorashada la wada gala xalaala oo loo sameeyay qodobada een magaran saadaalada sameeyay oo dhan ku jira meesha hoos loo eego marka waxaan u jeedaa si Soomaaliya inoo qurux badnaato ma dhawayn ka dhawaana Jofri iyo wakiil meesha liga digay baan lahayay walbahaashan dhahay is dhigisto halis maqlo wala qanciyo qofka marka la qanciyo ee la qanciyo waa aqbali karaa inuu tanaasulka laakiin hadii aan la qancin oo la iska wato bahasha dawa inuu calaamado sun xaq buu yeleey afayaan mocho waxaad ku celcelinaysaa firdhiga calanka Soomaaliya la tagay magaalada Muqdisho waxa leed Axmed Ismaaciil Sabatar hadii la dhageysan waayay calanka Soomaaliya uu Muqdisho u tagay een tusaale aan meel soo qaadanay waxa weeyaan markay dhacdo dhacdo waxa dadku bilaabay tusaale ugu soo qaataa si aan dhacday tolamid u dhicin waxaan uga jeedaa reer Hilaac Soomaalinimadu way ku weyntahay oo dalkaas inuu badbaado oo qurux badnaado oo horumar la aqoonsado nagu weyn anaga wax walba nagaga weyn inaanu degdeg iyo qiiro ku tanaasulaa waxa laga yaabaa inay ka wanaagsan tahay inaanu miiska gartayna soo dhigano oo ka maanta doonayo inuu kursiga fuulo la gar dhigano inaan warsan imey kula qurux badanta isaga laftiisa soo Cabdiraxmaan maaha iyo Faisal soo Muuse doonayo inuu soo noqdo maaha iyaga intaanu miis la soo fadhiisanayna warwalaalayaal salmeeyo la qurux badanta iyagaanu joogay markaa oo doona haayo sanay ku qurux badanta idinku balardo shaqooyinkii gaarka hadii uu laabto markaas la garan karaa waxaanu jecel lahayn iyo waxaanu necebnahay inay Soomaaliland tahay inaanahay marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii in Soomaaliland wada jirta oo saysata oo qurux badan oo xoog weyn ino dhalato oo shikigan gudaheen iyo reeraha iyo waxaan kala qaadinaa inaga dhex baxaan insha Allah tasar jiiriya.